Soo dhawaada saaxiibayaal ku soo dhawaada taxanaha Parasite The Grey isagoo oo fuul ah oo dhammaystiran. Haddii aad Part 1 iyo Part 2 aad hore u daawatay muuqaalkan like saar iskana bax saaxiibada kale u daa. Intaasi haddaad samaysay sharaf iyo karaamo ayaa leedahay. Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa. Ma ku dhibanayd helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga aad ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Taxaneen waxaa ku bilaabanaya shay qariib ah oo hawada ka soo dhacaya. Dad waxaana loo muujinayaa goob ay ka dhacaysa bandhig faneed aad u weyn. Shayadiina halkan ayay ku soo dhaceen, iyagoo bilaabay inay dildilaacaan. Waxaa ka soo muuqday noole yaryar. Malaha waa bakteeriyadii aad biology ku baran jirteen, iyagoo bilaabay inay u soo dhaqaan dhanka iyo xariifkaani. Iyagoona ugu dambeyntii galay xariifkaani. Koronto ayaana ka kacday, waxa uuna bilaabay in uu suuxo. Durbadiina halkaani waxaa soo gaartay gacalisidiisa, iyada oo ka codsanaysa in uu la ciyaaro, balse maaha mid u jawaabaya. Ugu dambeyn dibadii ayay u soo baxday. Markii waxaan arki karnaa xariifkan inuu dhaqmayo si cajiib ah. Gebi ahaan indhihiisii waa ay isbedeleen. Durbadiina dibadii ayuu u soo baxay isagoo imaanaya goobta masraxa. Sii socodkiisuna gacalisidiisii ayaa aragtay, iyadoo bilowday garabka in ay qabsato. Mar kale ayayna ka codsatay in uu la ciyaaro, balse xariifkani maaha mid maskaxdiisa ay joogto. Durbadiina waxa uu bilaabay in uu soo muujiyo qaabkiisii dhabta ah. Gacalisidiisana aad ayay u argagaxday, isagoona bilaabay qof walba oo halkaani jooga in uu weeraro. Goobtana kala fiig iyo kala carar ayaa ka dhacay. Ninbuu nafta cararay kugu aamintaa, balse xariifkani maaha mid laga baxsan karo. Dhammaan dadkoo idil ayuu bilaabay in uu baabi'iyo. Mid fiiga iyo mid farxada ayuuna ka kala dhigay. Dabeed muuqaalka waxaa naloo muujinayaa goob supermarket ah. Xariifkan ayaanu aragnaa isagoo halkan hilib ka soo qaadanaya. Waxaana soo aaday dhankii kaashiyeerka, waxaana joogta gabar lagu magacaabo Siyuul, waana atriishadeena. Waxaana bilowday inay u qiimeyso hilibkani, balse kuma dhegna tixraac qiimihiisa iyo inta kg uu yahay. Waxaana uu sheegtay inuu dib ugu laabto dhankii bujriga si loogu soo qiimeeyo, balse xariifkani ayaa dood ka keenay, taasoo keentay atriishadeena inay miinka ay cogsato. Waxaana u sheegtay in ay qasab ay tahay inuu dib ugu laabto dhankii kabaanka si loogu soo qiimeeyo hilibka, ama iyada ay go'aan ay ka gaari doonto qiimaha hilibkani. Tanina waxay aad kaga cariisaysay xariifkani, isagoona ugu hanjabay atriishadeena inay ka shalaayi doonto. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Habeenkiina shaqadii markii ay dhammaatay, atriishadeena waxay bilowday inay soo baxdo iyada oo mootadeeda soo qaadanaysa, balse markii waxaa naloo muujinayaa atriishadeena gaari inuu soo dabagalay. Waana xariifkii u dhaadhaaranayay, isagoo bilaabay atriishadeena inuu soo dabagalo. Malaha cidda uu yahay ayuu isbar rabaa. Atriishadeena markay aragtay aad ay u baqdo, waxayna bilowday mootada xawaaro sare in ay ku kaxayso, iyada oo isku dayaysa nafteeda inay la baxsato, balse xariifkani maaha mid ka daba haraya. Ugu dambeynna waxa uu waday gaarigiisii inuu ku dhufto. Atriishadeena dhaawac ayaa soo gaaray. xariifkanina waxa uu bilaabay gaarigiisii inuu ka soo dego isaga oo mindi wata. Waxa uuna rabaa gebi ahaanba inuu ka takhaluso atriishadeena, xaggeedii ayuuna u soo dhaqaaqay. atriishadeena xaalad ayaa ku xun, mana haysato doorasho kale. Waxaana bilowday inay u soo cararto dhanka iyo cooskaani si nafteeda u badbaadsato, balse tabar ma lahana. Intii ay socotay dhulkii ayay ku dhacday iyada oo miir beeshay. Dad waxay nala muujinayaa sheegi dahsoonaa mar kale hawada inuu ka soo dhacayo. Dhulkii ayuuna soo gaaray. xariifkanina sidoo kale waxa uu raadinaya atriishadeena, waxauna doonaya gebi ahaanba inuu ka takhaluso. xaggii cooskii ayuuna soo aaday, isagoo raba atriishadeena inuu soo afjaro, balse mar qura xariifkani sheegi dahsoonaa ayaa soo weeraray, isaga oo laba gabal u kala jaraya. isla markaana gaari ayaa halkaani soo gaaray. darawalkiina waxa uu arkay meydka halkaani yaala. Durbadiina si degdeg ayuu u wacay booliskii. Markii halkaani soo gaarina, atriishadeena iyada oo miir daboolan waxaa loo soo qaaday dhankii isbitaalka. Dhinaca baar kadibna halkaani waxaa soo gaaray damibaare farta ka xiran laguna magacaabay John. Waxaana loo sheegay wax walba, isagoo bilaabay qolkaani inuu soo galo. halkaanina waxa uu kula kulmay atriishadeena. labadooduna durbadiiyo markii ay is arkeen waa ay isgarteen. baarahanina waxa uu bilaabay atriishadeena dhowr su'aalood in uu weydiiyo. habeenkaasi iyada waxa ku dhacay, waxay halkaasi kula kulantay iyo cidda dishay ninkaasi, balse atriishadeena ayaa u sheegtay ninkaasi iyada inuu soo weeraray una rabay in uu dilo. waxayna kala ogeysiisay dhaawaca garabka inuu ka gaarsiiyey, balse waxaa dhaba atriishadeena garabkeeda inuusan wax dhaawaca ku oolin, si degdegna uu u bogsaday. baarahanina shaki ayaa galay, waxa uuna garan waayay waxa ay ka hadlaysay atriishadeena iyo halka ay u wado. baarahanina waxa uu sheegay atriishadeena inay iska yara nasato, mar kalena uu dib ugu soo laaban doono. atriishadeena waxay bilowday in ay ka fikirto waxyaabihii dhacay, balse waa ay awoodi weyday in ay dib u xasuusto. dhacdadaani bil ayaa ka soo wareegatay. atriishadeena nolosheedii caadiga ah ayay dib ugu laabatay. maalin maalmaha ka mid ah, atriishadeena shaqadii markii ay ka soo baxday, waxa ay soo raacday baskaani. intii ay saarneedna, atriishadeena waxay dareentay xoogaa dooqnaan ah iyo madax xanuun, iyada oo jahwareersana si lama filaan ah. xariifkan ayaa baskiisa soo koray. atriishadeena markay aragtay aad ayay u argagaxday. waxay samaysay ayayna garan weyday. ugu dambeynna waxay bilowday in ay ka degto baskaani, iyadoo aaminsan xariifkani inuu ka haray baskiina uu
hore uu u raacay, waxaana bilowday inay soo lugeyso iyadoo soo aadaysa dhankii gurigeeda. Balse intii ay socotay mar qura waxay aragtay xariifkii, aad ayayna u argagaxday, waxayna bilowday nafteedii in ay la cararto. Xariifkiina sidoo kale waxa uu bilaabay inuu soo cersado. Atriishadiina horteedii qof kale ayaa kasoo muuqatay oo ayayna gashay cariiri ayayna dareemaysaa. Kooxdan ayaana bilaabay atriishadiina in ay la hadlaan, iyagoo u sheegayay in ay ka tirsan tahay qoyskooda, waxayna isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan wax walba, balse atriishadiina ma fahamsana waxa ay ka hadlayaan. Ugu dambeynna xariifkani waxa uu bilaabay inuu isu bedelo alien ama parasite, isagoo soo bandhigaya muuqaalkiisii dhabta ah, waxuuna soo weeraray atriishadiina. Darbadiina atriishadiina iyadana waxa ay soo muujisay qaabkeedii dhabta ah, waxaana bilowday inay kula hadasho cod cajiib ah oo qariib ah. Malaha afjina ay ku hadlayaan, dabeedna xariifkani dib ayuu ugu laabtay qaabkiisii aadanaha, wuxuuna soo dhawaaday atriishadiina isagoo u dhiibaya ciwaankani, wuxuuna u sheegay inay imaado goobta kiniisadda si ay dib ula midowdo qoyskeeda. Sidoo kale waxayna loo muujinaya halkani inuu joogo xariif lagu magacaabo Yan. Aad ayuuna u argagaxay, waxaana markuu arkay waxa uu sameeyay ayuuna garan waayay, cabsi darteedna waxa uu bilaabay si aayar ah halkani inuu isaga soo dhaqaaqo. Balse nasiib xumo, intii uu socday qajaclahani ayuu ku istaagay, taasoo dhalisay shinqar. Darbadiina atriishadiina ayaa soo weerartay iyada oo darbigani kula nusaysa. xariifkanina cabsi darteedba hadalkii ayaaba ku lumay, wax ma arkaynin, wax ma maqlo. Balse waxaas yaa ka yeelaya atriishadiina waxay bilowday inay handado, iyadoo u sheegaysa haddii uu afaareeda uu soo galo gebi ahaanba inuu noloshiisa uu weyn doono. Cabaar kadibna atriishadiina sidii caadiga ayay kusoo laabatay. xariifkani Yan ayaana bilaabay wax walba oo xaqiiqa atriishadiina in uu la wadaago, isagoo u sheegaya inuu ku dhex jiro noolayaal loo yaqaano parasite, kuwaasi oo gala jirka bini'aadanka, waxayna awood u leeyihiin gebi ahaanba inay maamulaan maskaxda bini'aadanka. Yana waxa uu bilaabay atriishadiina inuu la wadaago wax walba oo xaqiiqa ah oo ku saabsan noolayaashani. atriishadiina hadalkiisa maysan xaqiiqsanin, waxayna dib ugu soo laabatay gurigeeda. halkaana markay timid warqadaani ay ku qortay dhowr su'aalood iyada oo weydiinaysa makhluuqa ku jira gudaheeda. atriishadiina waa iska seexatay. cabaar kadib markay soo toostay waxay aragtay makhluuqii ku jira gudaheeda inuu kaga jawaabay dhammaan su'aalaheeda. aad ayayna u argagaxday, waxaana yaqiinsatay hadalkii Yan, iyadoo bilowday mar kale dhowr su'aalood in ay weydiiso noolaha. hurdadeedii ayayna dib isaga laabatay. dabeed mar kale atriishadiina markay soo toostay, noolihii ayaa u jawaabay, wuxuuna u sheegay inuu yahay mid iyada nolosheedii badbaadinaya, aanan khatar ku ahayn. wuxuuna dib u xasuusiyay ninkii markii uu soo weeraray, isagii inuu ahaa qof ka badbaadiyay nolosheeda. dhanka kale waxaynu aragnaa xariif dhalinyaro ah, gaari saaran, xabad isbishaal bulqan ah dhinaciisa in ay fadhiso, jawgana isugu toosan yihiin, aysanba ka qasnayn, malaha xisaabo iyo dhibco gooniya ayuu isku dhufsanayaa. ugu dambeyna goobtani cidlada ayuu keenay xabadani, isaga oo waxyaalo kale ka fikiraya. balse mar qura halkani waxaa kasoo muuqatay 4 ruux, iyagoo bilaabay gabadhani in ay la hadlaan. balse xariifkani waa nin meel loo waday, waxa uu bilaabay raggani in uu handado, isagoo u sheegaya inay halkani isaga tagaan, haddii kale noloshoodii gebi ahaanba ay waayi doonaan. balse raggani hadalkiisii kuma socdaan, waxayna bilaabeen xabadani in ay kula hadlaan luqadaha afjiiniga ah. xariifkanina waxa uu moodaaba xabadani in laga dulqaadi rabo, karatee ayuu xirtay. balse markiiba xabadii isku haleynaya makhluuq ayay isku bedeshay, waagii ayayna ku baryay. xariifkanina cariiri ayuu dareemayaa, iyadoo bilowday in ay weerarto. balse nasiib wanaag halkani waxaa soo gaaray koox boolis ah, iyagoo adeegsanaya bambooyinka qiiqa ah, waxayna awoodeen gudaha in ay soo galaan, ragganina ay la dagaalamaan. dagaal adag oo aan waxba laysla harin ayaana halkani ku dhex maraya kooxda booliska iyo parasite-ka. ugu dambeyna booliskii waxay awoodeen 3 ka mid ah raggani in ay ku yaacaan, balse midkaana ayay dagaal adag kala kulmeen. booliskina waxay adeegsanayaan hub intii ay awoodeen. ugu dambeyna xariifkani waxa uu ku guulaystay dibadda in uu usoo baxo, halkanina waxa uu ku arkay gaariga booliska. dareen nooc kale ayuu dareemay, isagoona bilaabay gaarigani in uu burburiyo, wuxuuna ku dhex arkay mid iyaga ka tirsan, kaasoo booliska ay kusoo tixraacayaan halka ay ku sugan yihiin. balse intuusan wax ficila sameyn, halkani waxaa soo gaartay hogaamiyaha kooxda booliska, iyadoo bilowday inay jabsho nasliga kaga qaado, iyada oo si dirandooriya ugu garaacaysa. balse nasiib wanaag shaydaankanina wuxuu ku guulaystay gebi ahaanba inuu halkan isaga baxsado. dabeed kooxdani booliska waxay dib ugu soo laabteen xaruntooda, halkan ayayna bilaabeen inay kaga wada hadlaan dhibaatooyinka kusoo wajahan aadanaha. sidoo kale baaraha goobta ayuu ku sugan yahay, islamarkaana hogaamisadaan iyadoo usoo bandhigtay raggani barasadkii ugu horeeyey ee weerar geysta, kaasi oo dad badan noloshoodii galaaftay. waxayna ogeysiisay noolahani inuu yahay noolo aad u yar, kaasi oo galaya jirka bini'aadanka, awoodna u leh gebi ahaanba in uu xakameeyo maskaxda aadanaha. ujeedadooduna ay tahay gebi ahaanba in ay qabsadaan meerahani. islamarkaana hogaamisadani waxay qof walba u sheegtay haddii uu jiro cid ay kaga shakiyaan parasite-ka inuu ku dhex jiro, kaliya in ay jiraan mid ka mid ah timihiisa, taasoo markiiba qofka uu ku dhex jiro parasite-ka u bedeli doonto shakhsiyadiisii dhabta ah. dabeedna waxay bilowday inay daaha ay ka qaado parasite-ka ay ku tixraacaysay parasite-yada kale in uu yahay ninkeeda. islamarkaana baarahani waxa uu bilaabay in uu soo aado dhankii hogaamisadani, isagoo u keenaya dhowr faylood, wuxuuna ka codsaday si dhow inuu ula shaqeeyo tiimkeedana uu kusoo biiro. balse hogaamisadani ayaa u sheegtay inay ka aqbalayso inuu kusoo
biiray tiimkeeda, waxayna ogeysiisay inuu warbixin uu ka keeno dadka loogu shakisan yahay baarisaadkii inuu ku dhex jiro. Durbadiina baarahani waxa uu feelashii uu ka dhex arkay feelkii Atriishadiina. Wuxuu dib u xasuustay hadalkeedii ahaa ninkii tuugga ahaa inuu mindi kaga dhuftay garabka, balse durbadiiba ay bogsatay. Baarahanina shakigii uu qabay ayaa kusii baahay, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankii Atriishadiina. Isla markaana baarahani waxa uu yimi supermarketka isagoo halkaani kula kulmaya Atriishadiina, wuxuuna bilaabay dhowr su'aalood in uu weydiiyo. Atriishadiina see tahay ay kaga jawaabtay. Baarahanina shaki ayaa ku jira, wuxuuna bilaabay mid ka mid ah timaha Atriishadiina inuu soo gooyo isaga oo sii wata su'aalihiisa. Atriishadiina si lama filaan ah waxay bilowday xanuun zaa'id ah inay u dareento, balse waxay awooday xanuunkeeda iyo dareemaheeda gebi ahaanba inay koontaroosho, taasoo ay ku guuldareysatay baarihii inuu ka shaki baxo. Ugu dambeyn kaarkiisii ayuu u dhiibay, wuxuuna u sheegay haddii ay u baahato inay la soo xiriirto. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Yaan ahaa isagoo ku sugan halkaani. Si lama filaan ah waxaa halkaani u soo gaaray koox tuugaha oo isaga raadsanaysay. Durbadiina markay is arkeen waxay bilaabeen halkaani inay ku yara dagaalamaan. ninkii Yaan ahaana aad ayaa loogu tiri badan yahay, waxa uu awooday inuu xirfad u adeegsado iyo caqli. Raggaanina halkaan ayuu ku xiray isagoona ugu dambeyntii awooday halkaan inuu isaga soo cararo. Cabaar markii uu socday Yaan waxa uu bilaabay inuu waco saaxiibkiisa isaga oo ka codsanaya inuu sii meel uu gabaad uu ka dhigto. Habeenkiina Atriishadiina shaqadii markii ay soo dhammaysatay waxay bilowday inay soo aado dhankii gurigeeda. Dibadiina markii u soo baxday halkaani waxa ay kula kulantay kooxdii baarisaydka. Atriishadiina aad ayay u argagaxday, waxaana u sheegeen haddii ay soo geli weysay gaariga inay ka shalaayi doonto. Iyadoo aan doorasho kala haysan waxay bilowday gaarigaani inay soo raacdo, waxayna soo aadeen dhankii kaniisadda. Dhan kale ninkii Yaan ahaa waxa uu qorsheynayaa inuu aado dhankii kaniisadda si uu raadiyo gabadhii isaga ka yareed. Atriishadiina iyo kooxdii baarisaadkiina ugu dambeyn waxay soo gaareen kaniisadda gudihii ayayna u soo galeen. Halkaanina waxaa ku sugan koox aad u tiro badan oo baarisaad ah oo xoog ku haysta jirka bini'aadanka. Hogaamiyahoodii ayaa halkaani taagan, waxauna bilaabay inuu u sharaxo ujeedadooda iyo hadafka ay u yimaadeen meerahani. Wuxuuna ogeysiiyey qorshahoodii gebi ahaanba inuu ku ciyaaray mid iyaga ka mid ah, kaasi oo weerar ka geystay goobtii xafladda aan ku soo aragnay bilowga filimka. Sidoo kale ninkii Yaan ahaa waxa uu awooday inuu soo gaaro dhankii kaniisadda. Waxa uu bilaabay gudaha inuu soo galo isagoo halkaani ku arkay meedad aad u tiro badan oo halkaani ka soo laalaada. Aad ayuuna u argagaxay, wuxuuna bilaabay meedadkaani inuu ka dhex raadiyo walaashii isagoo aaminsan kooxdaani baarisaadka ah inay soo afduubteen. Waxa uu socdaba Yaan uu raadiyey walaashii. Ugu dambeyn waxa uu arkay gabar u muuqaal eg walaashiisa. Aad ayuuna u argagaxay, ilmadii ayuuna ceshan kari waayey. Isla markiina halkaani waxaa soo gaaray mid ka mid ah baarisaadyadii. Waxa uuna dareemay halkaani qof inuu joogo isagoona bilaabay inuu soo weeraro ninkii Yaan ahaa. Yaana waxa uu bilaabay intii tabartiisa ah inuu isbadbaadiyo. Dagaal ayuuna la galay. Ugu dambeyn kaniisadii dibadii ayuu kaga soo baxay isagoo albaabka ku xiraya. Sidoo kale baarisadyadii kale waxa ay maqleen dhawaaqa iyagoo ogaaday halkaani qof inuu joogo, waxaana bilaabeen inay usoo dhaqaaqaan dhankii dhawaaqa. Intii ay baxayna Atriishadiina shay ayaa halkaani kaga dhacay, wayna awoodi kari weyday inay hore ay usii qaadato shaygaani. ninkii Yaan ahaana waxa uu la cararayaa naftiisa, wali nafta orodayay kuga aamintaa. Waxa uu socdaba uu ordo, naftana ay ku daba yar tahay. Waxa uu kusoo dhacay wadadaani. Halkaanina waxa uu kula kulmay kooxdii gaangiska ee isaga ku raad joogtay. Yaan ayayna qabteen, gacantii ayayna ku dhigeen iyaga oo raba gebi ahaanba inay ka takhalusaan. Balse ninkii Yaan ahaa ayaa u sheegay waqtigaani inaysan ahayn waqti la dagaalamo, wuxuuna isku dayayaa inuu wax fahamsiiyo noloshoodina ay khatar ay ku jirto. Balse raggaani waa rag meel ay u caddahay hadalkiisa maba dhegaysanayaanba. Ugu dambeyn halkaani waxaa ka soo muuqday laba ka mid ah kooxdii baarisaadka. Mid ka mid ah kooxdaani ayaana bilaabay inuu handado isaga oo mindi wata, xaggoodii ayuuna usoo dhaqaaqay. Xariifkaani maba ogaba khatar inuu gacmaha ula galayo. Durbadiina labadaani waxay bilaabeen inay soo muujiyaan qaabkoodii saxda ah iyaga oo weeraraya xariifkaani. Intii kale ee gaangiskana markay arkeen waxay bilaabeen naftoodii in ay la baxsadaan. Naftooda kugu aamintaa fakatax kama fatuura baa lugahaagii ha ku furtaan. Yaana waxa uu socdaba uu ordaba. Ugu dambeyn waxa uu halkaani kula kulmay Atriishadiina. Labaduna markay is arkeen waxay bilaabeen gacmaha inay isqabsadaan, horena ay u sii cararaan. Halkaan ayayna yimaadeen. Yaana wuxuu halkaani kula kulmay saaxiibkii, gaarigiisii ayayna soo wada qaateen iyagoo bilaabay halkaan inay isaga soo cararaan. Balse mar qurayaan waxa uu saaxiibkii uu weydiiyey cid u sheegtay kooxda gaangiska inuu ku sugan yahay kaniisadda, maadaama saaxiibkiisa keliya uu ka warhayay inuu joogo goobtaani. Qeybkana waxa uu dareemay inuu fashilmay, mindi ayuuna la soo baxay isagoo bilaabay inuu soo weerarayaan. Labadooda intay dagaalamayeen gaarigoodii waxaa kusoo duldegay mid ka mid ah baarisaadyadii isagoo raba gebi ahaanba inuu ka takhaluso. Durbadiina Atriishadiina ayaa dibadii u soo baxday iyadoo isu bedelaysay muuqaalkeedii baarisaadka, waxaana bilowday xariifkaani inay la dagaalanto iyada oo badbaadinaysa Yaan iyo saaxiibkii. Isla markaana xariifkaani Atriishadiina waxa uu sheegay in ay khiyaantay kana soo horjeesatay ujeedada tiimka, wuxuuna u sheegay wax walba inuu ogeysiin doono hogaamiyaha. Durbadiina halkaani ayuu kasoo duulay, balse mar qura Atriishadiina ayaa weerartay iyadoo si xun u garaacaysa. Halkaan ayayna kusoo afjartay ninkii baarisaadka
sanadka ahaa si aan iyada loo ogaanin nolosheedana khatar aysan u gelin. Dhanka kale waxaana loo muujiyay ninkii Yan ahaa iyo saaxiibkii iyaga oo xaalad halis ah ku jira. Gaarigoodana buurtaani ayuu ka dhacayaa. Yanna wuxuu isku dayayaa si ayar ah gaarigani inuu kaga soo dego, balse saaxiibkiisii ayaa ku dhegay isagoo u sheegay labadoodii si wadajir ah inay u wada dhimanayaan. gaarigana waxa uu bilaabay buurta inuu ku dhaco. Atriishadiin ayaan xaggiisii usoo carartay iyadoo gacanta usoo taagaysa ninkii Yan ahaa. ugu dambeyn Atriishadiin waxay ku guulaysatay inay badbaadisay ninkii Yan ahaa. dhan kale waxaana loo muujinaya hogaamisada iyada oo gacanta ku haysa feelka Atriishadiina, waxaana bilowday inay akhriso iyadoo halkani ku ogaanaysa dhowr waxyaabood oo ku saabsan Atriishadiina. waxaana bilowday inay ka fikirto cadeymaha halkani ku qoran. dibadda muuqaalka dib ayaa loo celinaya. waxaynu aragnaa hogaamisada iyo ninkeedii oo taagan dibadda supermarketka. hogaamisana shay ayay kusoo ilowday supermarketka, waxaana bilowday inay dib u laabato. ninkeedana dibaddii ayuu taagan yahay. si lama filaan sheegi daahsoonaa ayaa hawadii kaga soo dhacay. mar qorana hogaamisada waxa ay ka war heshay dhawaaq iyo qayli oo ka dhex yeeraysa supermarketka. mar qorana hogaamisada waxay aragtay ninkeedii oo gudaha usoo galay supermarketka. xaggiisii ayayna usoo dhaqaaqday iyada oo garabka ka taabanaysa, balse markiiba ninkeedii wuxuu isku bedelay makhluuq cajiib ah isaga oo soo weeraray xaaskiisa. hogaamisadana waxa ay samaysay ayay garan weyday, waxayna bilowday nafteedii inay la cararto. waxaana isku dayaysaa si uun inay isu badbaadiso. ninkeedana waxa uu bilaabay qof walba oo halkani jooga mid mid inuu kaga takluso. ugu dambeyna hogaamisada aqli ayaa la timid iyadoo bilowday inay leexijiso dareenka ninkeeda xaggii farmashiyaha ayayna usii jiiday. ugu dambeyna waxay bilowday inay indhaha kaga shubto waxyaabo kiimikaal ah taasoo keentay ninkeedii inuu aad u xanuunsado. iyadana qolkani dhalada ayay isku soo xirtay. dhan kale waxaynu aragnaa Atriishadiina iyo Yan iyagoo halkani wada jooga. Yanna waxa uu bilaabay inuu u mahad celiyo Atriishadiina maadaama ay badbaadisay noloshiisa. intii ay wada hadlayeen labadoodii, Yan Atriishadiina waxa uu soo jeediyey booliska inay ku wargeliyeen kiniisadani iyo wax walba oo halkaasi ka dhacaya. markii hore Atriishadiina aad ayay kaga baqday. ugu dambeyn Yan waxa uu awooday inuu ku qanciyo Atriishadiina. dib labadoodii dibaddii ayay usoo baxeen, waxaana yimaadeen taleefanka publicada iyagoo bilaabay inay wacaan baaraha. waxaana u sheegayaan baaraha wax walba oo ku saabsan kiniisadda. baarihiina waxa uu weydiiyaan cidda uu yahay iyo halka uu joogo. isla markaana Yan waxa uu iska diiday inuu xogtiisa uu la wadaago. taleefankii ayuuna ku damiyey. isla markaana baarahani waxa uu bilaabay inuu wax walba uu la wadaago gacanyarihiisa. sidoo kale hogaamisadii ayuu u yimid isagoo uu sheegay warbixinta kasoo gaartay kiniisadda, balse hogaamisadani waxay ku mashquulsan tahay feelka Atriishadiina. baarahan ayaana u sheegay inuu la kulmay Atriishadiina testi yar iyo tijaabana inuu ka qaaday ayna tahay qof caadi ah oo bini'aadan ah oo dhammaystiran. isla markaana baarihii iyo hogaamisada waxay bilaabeen ciidankooda inay isu soo aruursadaan, waxaana afkiisa waadiyeen dhankii kiniisadda. halkanina markii ay yimaadeen waxba kama aysan arkin. waxaana bilaabeen kiniisadani dabi iyo dacalah inay u baaraan. waa meel waa hore la nadiifiyey, wax walba oo caddeynana laga tirtiray. intii ay indhiindheyntii ay wadeenna baarahani waxa uu helay caddeentani yar taasi oo ka dhacday Atriishadiina, waana mid hore uu u siiyey Atriishadiina isagoo bilaabay in uu qarsado. halkan ayayna isaga soo dhaqaaqeen. ugu dambeyna baarihii markuu dib ugu soo laabtay xaruntiisa waxa uu bilaabay inuu waco Atriishadiina isagoona ka codsaday labadoodii inay wada kulmaan. Atriishadiinana waa ay ka aqbashay. dibad baarihii waxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo bastooladiisii ayayna hore usoo qaatay. hogaamisada ayana kor dheer ka arkaysa, aad ayayna kaga shakisay baarahani, waxaana bilowday inay soo daba gasho. ugu dambeyn Atriishadii iyo Yan waxay soo gaareen goobtii ay kula balameen baaraha. halkan waxaa ka ogaanaynaa baaraha gacanyarihiisii inuu yahay Parasite iyo ciddii fashilisay howlgalkii lagu soo qabanayay kooxda Parasite-yada. darbadiina gacanyarihii baarihii waxa uu yimid halkani isagoo la kulmaya hogaamiyihiisa. isla markaana hogaamiyahani ayaa bilaabay inuu ku wareejiyey mindidani, wuxuuna ku wargeliyey inuu si dhaqso ah usoo afjiro Parasite-ka ay gacanta ay ku hayaan booliska si aanan loogu soo dabagalin. haddii kale gebi ahaanba waxaa fashilmi doona howlgalkii ay u yimaadeen meerahani. isla markaana gacanyaraha baarihii waa uu aqbalay, wuxuuna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo. dhan kale waxaynu aragnaa Atriishadiina iyo Yan iyagoo halkani ku sugan, waxayna la kulmeen baarihii. Atriishadiina iyo baarihiina waxay bilaabeen inay dhinac isula baxaan si ay u wada hadlaan. dhinaca baar markii ay ka yar fogaayeen ninkii Yan ahaa, baarahani waxa uu bilaabay Atriishadiina in uu weydiiyo bortakiyaabihii furaheedii ku xirnaa oo asaga uu siiyey. Atriishadiina waxa uu sheegtay inuu ku dhimay isanba ogeyn halka uu yaalo. darbadiina baarihii waxa uu bilaabay inuu tuso Atriishadiina. markay aragtana hadalkii ayaaba ku dhegay, waxa ay dhahda ayay garan weyday. baarahana ayaana u sheegay Atriishadiina inay nolosheedii khatar ay ku jirto, wuxuuna ka codsaday wax walba inay u sheegto isagana uu caawin doono. balse Atriishadiina intaysan afkeedii kala furin halkani waxaa soo gaartay hogaamisada. markiiba ninkeedii waxa uu muujiyay halkani inuu ku sugan yahay Parasite. darbadiina qorigeedii jabshaha ayay la soo baxday iyada oo dagaal heegan u ah. isla markaana hogaamisadani intaysan wax ficilaha sameynin, Yan ayaa awooday iyada iyo baarihii inuu isku garaaco. gacantii ayuuna kasoo qabsaday Atriishadiina, halkan ayuuna kala soo cararay. gudihii dhismahani ayayna soo galeen, waxaana isku dayeen labadoodii inay halkani ay ka baxsadaan. sidoo kale hogaamisada waxa ay dalbatay gurmad degdeg ah. halkanina waxaa soo gaaray ciidan aad u tiro badan. goobtani ciidan ayay isku weer ka qabteen. Atriishadiina waxa ay dareemtay khatar in ay ku jiraan. Yan ayayna u soo jeedisay inuu halkani isaga baxsado naftiisa
naftiisana uu badbaadsado, iyadana ay ka mashquulin doonto askartaani. isla markaana Yan waxa uu awooday inuu kasoo baxo albaabka dambe ee dhismahani. sidoo kalena atriishadan intii ay ordaysay waxaa kasoo horbaxay askar aad u tiro badan oo ayna geliyeen iyagoo oo ku hareeraysamay. hogaamisadii ayaana halkaani soo gaartay, iyadoo atriishadan u sheegaysa hadafkeeda iyo ujeedadeeda gebi ahaanba inay halkaani ay kusoo idlaatay. dabeedna waxay nala muujinayaan gacanyarihii baaraha isagoo oo wata mindidii uu soo siiyey hogaamiyihiisa. albaabkani ayuuna furay, halkaanina waxaa ku jira hogaamisada ninkeeda. dibadii ayuuna usoo saaray isagoo bilaabay mindidii la siiyey in uu kusoo abjiro barisadkani. balse intuusan dhiman ninkani waxa uu bilaabay xaaskiisa in uu fariin u diro. durbadiina hogaamisadii waxay garatay halkaani sidoo kale in uu joogo barisad kale. isla markiina xaggii iyo dibadii ayay usoo carartay. atriishadana dhulkii ayay ku dhacday. isla markaana halkaani waxaa soo gaaray baarihii isagoo bilaabay inuu isku duubo atriishadiina. dhammaan askarta iyo qof walba ayuuna u sheegayay atriishadiina inay tahay bini'aadan saafi ah, gudaheedana uusan ku jirin wax baarasaad ah, farahana isaga qaadaan. dibadiina markii ay usoo baxday waxay halkaani ay ku aragtay ninkeedii oo xaalad xun ku jira, naftana ay ku daba yar tahay. halkan ayuuna ugu dambeyntii ku dhintay iyada oo walwalin oo aan baroorin. durbadii waxay soo qaadatay madax xirkii ninkeeda. dhismihii qabyadii ayayna dib ugu soo laabatay iyadoo bilowday madax xirkani in ay u gulisay atriishadiina. halkan ayayna kasoo kaxaysay. ugu dambeyna kooxdaani waxay dib ugu soo laabteen xaruntooda. baarihii iyo hogaamisadana taagtaag ayaa ka bilowday, iyada oo baarahani hogaamisada uu u sheegayay in uu tijaabo uu ku sameeyey atriishadiina ayna tahay bini'aadan caadi ah. balse hogaamisada ayaa kasoo horjeesatay. labadoodana taagtaag iyo buuq ayaa ka dhex bilowday. ugu dambeyna madaxii ugu sareeyay ayaa soo kala dhexgalay isaga oo soo jeediyay tijaabo yar in lagu sameeyo atriishadiina. haddii wax lagu waayana gebi ahaanba xorriyadeedii la siiyo. dabeedna waxay naloo muujinayaa atriishadiina iyada oo ku jirta qolkani aadka uu adag yahay ammaankiisa, aadna ay u xirxiran tahay. isla markaana atriishadiina waxay bilowday in ay gasho riyo, waxaana usoo muuqday baarisaadkii ku jiray gudaheeda. wuxuuna ku wargeliyey in uu gebigeedii uu ka baxay jirkeeda. cidina awood uma yeelan doonto in ay ogaato atriishadiina in uu ku jiro bariside, si iyada iyo nafteedaba aan waxyeelo aysan usoo gaarin. dabeed waxay nala muujinaya atriishadiina aabaheedii markii la xirayay. baarahani ayaa u yimid isagoo bilaabay in uu soo kaxaysto kana dhigto gabadhiisa. muddo kadibna atriishadiina markii ay kortay waxay bilowday inay soo aado dhankii iyo hooyadeeda. halkaana markay timid waxay aragtay hooyadeedii iyada oo nin kala guursatay, caruur kala dhashay, cunugeedana aad u dhunkanaysa, jecel xaddhaafna u muujinaysa. atriishadiina markii wax walba aragtay xogaa hinaase iyo maseer ayaa galay. sidoo kale baarahani waxa uu gacanta ku hayaa feelka Yan isagoo ogaaday inuu yahay dambiile dowladda ay doonayso. dambiye aad u fara badanna galay. dabeedna waxay naloo muujinayaa ninkii Yan ahaa isagoo oo raba inuu gebi ahaanba isaga cararo magaaladani si uu naftiisii ula baxsado. waxuuna soo gaaray goobta laga raaco basaska. kursigiisi ayuuna yara fadhiistay. ninkii Yan ahaa xogaa ayuu yara hurday, balse markiiba waxa uu soo kacay isaga oo gacanta ay kaga xiran tahay jeebad. waxaana soo kaxaystay ninkii baarihii ahaa isaga oo soo saaraya gaarigani. Yana waxa uu yaqiinsaday in uu xiran yahay. isla markaana baarahani waxa uu bilaabay inuu dhowr su'aalood u weydiiyo ninkii Yan ahaa isaga oo tusinaya sawirka gacanyarihiisa. Yana waxa uu sheegay inuusan bagaranayn ninkani, uusanba arkin weligiisa. isla markaana baarahani ayaa bilaabay dhammaan ujeedadiisa iyo hadafka uu usoo qabtay ninkii Yan ahaa. wuxuuna ku wargeliyey inuu doonayo in uu kala qayb qaato sidii uu kusoo furan lahaa atriishadiina una badbaadin lahaa nolosheeda. isla markaana ninkii Yan ahaa waa uu ka labalabeeyey howlgalkani, balse ugu dambeyn waxa uu ka aqbalay soo jeedintii baarihii isagoona u sheegay atriishadiina inay badbaadisay noloshiisa, isagana uu garab istaagi doono. dabeed baarahani waxa uu bilaabay Yan inuu u sheego talaabta ugu horeysa ay qaadayaan, isagoona bilaabay in uu ku wareejiyey alaabtani basbaaska ah. Yanna waa uu soo qaatay isaga oo gudaha usoo galaya goobta ammaanka ee gaarka ah. wuxuuna bilaabay sanduuqani in uu furo, balse markiiba waxaa kor dheer ka arkay ninkii lahaa sanduuqa. labadana waxay bilaabeen halkan inay ku yara dagaalamaan. ugu dambeyn isbareygani ayuu adeegsaday ninkii Yan ahaa, wuxuuna ku guuleystay xarifkani inuu ka adkaado. ugu dambeynna waxa uu furay sanduuqani isaga oo kala soo baxaya dhar. waa uuna soo gashtay isaga oo gudaha usii galaya dhismaha. waxa uu socdana waxa uu waday ninkii Yan ahaa gudaha inuu usoo galo shaybaarka. halkanina waxuu kula kulmay hogaamisada iyadoo u sheegtay mid ka mid ah askarta gudaha inay u galaan gaariga ay saaran tahay atriishadiina. Yana waxa uu awooday isaga inuu noqdo cidda koraysa gaarigani. dabeed waxaa la bilaabay atriishadiina in loo soo kaxeeyo goob kale si loo ilaaliyo ammaankeeda. Yana wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo atriishadiina, balse ma awoodo in ay maqasho hadaladiisa maadaama mashiinkani wax walba uu ka xakameynayo. sidoo kale baarahani waxa uu bilaabay gaarigiisii in uu soo galo isaga oo qorshaha isku dawridaya, balse markiiba waxaa gaarigii la soo karay gacanyarihiisa isagoo u sheegaya labadoodii inay iswada raaci doonaan. waxay soo dabagaleen kolayadii gawaarida ay galbinaysay atriishadiina. dhinaca baar markii ay socdeenna waxa ay
waxay soo gaareen buundada, halkaana waxaa ka jiray jaam. Ciidamadan waxay bilaabeen inay isku dayaan inay furaan wadadani, balse markiiba waxay naloo muujinaya mid kamid ah baarasaadyadii in uu joogo halkaani isagoona soo weeraray askartani si xun ayuuna u galayaa. dhammaan askartii ayaana bilowday gawaarida inay kasoo wada degaan iyaga oo dagaal la galaya baarisaadkani. hogaamisadani jabshadeedii ayay soo qaadatay iyada oo danaysan ujeedka weerarkani in uu yahay atriishadiina. baarisaadkani ayaana bilowday dhowr xabadood inay ood ee kaga qaado, isna weerarkiisii ayuuba sii wataabo. sidoo kale ninkii yaan ahaa jug iyo dhawaaq ayuu maqlay, albaabkana ayuuna iska soo furay, aad ayuuna u argagaxay. hogaamisadani waxay sii wadaa inay la dagaalamto baarisaadkani iyada oo rasaas ooda kaga qaadaysa. sidoo kalena ninkii yaan ahaa waxa uu ku guulaystay atriishadiina in uu ka furo mishiinkii ay ku xirneed. atriishadiina markay aragtay yaan aad ayay u faraxday, wayna aamin la-dahay in ay nooshahay. labadoodana gaarigii ayay kasoo wada degeen, waxayna bilaabeen gaarigani in ay soo qaataan naftoodina ay la soo cararaan. balse intaysan halkaani ka baxsanin waxaa arkay baarihii gacanyarihiisa isagoo bilaabay rasaas ood inuu kaga qaado labadooda. waxaana bilaabay in uu soo dabagalo. waxay cararaanna waxay isla soo gaareen banaanka magaalada, islamarkaana baarahani waxa uu ogaaday gacanyarihiisii inuu yahay baarisaad. durbadiina gacanyarahan ayaa bilaabay inuu isa soo daadiyo isaga oo wax walbaba banaanka keenaya. baarahani ayuuna u sheegay mar dhow in uu noqon doono ninka ugu taajirsan dunidani, baarasaadyadana ay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan dunidani. si lama filaanana markiiba halkaani waxaa kasoo muuqday hogaamiyihii baarasaadyada. baarahanin waxa uu bilaabay in uu toogto isaga oo dhowr xabadood ku dhufanaya, balse markiiba hogaamiyihii waxaaba kasoo baxay baarisaadkii ku jiray gudihiisa. durbadiina waxa uu dhexgalayba ninkii baarihii ahaa isagoo gebi ahaanba la wareegaya. atriishadiina kor dheer ayay ka aragtay, waxay bilowday nafteedii inay lasoo cararto. waxay cararaanba waxay soo gaareen busteejyada basaska. atriishadiina waxay soo gashay suuligani iyada oo bilowday in ay baroorato, waxayna ka welwelsantahay waxyaabaha ku dhacaya aabaheedii labaad. sidoo kale gacanyaraha iyo baaraha labadooda waxay aba joogaanba goobta lagu karkarinayay howlgallada ka dhanka ah baarasaadyada. wax walbana siday u qorsheynayeen ayaba ku socdaanbo. shirkii markuu dhamaaday baarihii waxaa soo wacday gacanyarihiisa iyada oo u sheegaysa wax ku saabsan atriishadiina iyo goobta ay ku sugan tahay. baarahan ayaan amar ku siiyey gebi ahaanba in ay soo afjarto nolosha atriishadiina. sidoo kale atriishadiina ninkii yaan ahaa iyaga oo daalan nafsana ay ku daba yartahay waxa ay yimaadeen gurigii yaan saaxiibkiisa. halkan ayayna bilaabeen inay saldhigtaan iyaga oo ku yara nasanaya. islamarkaanana ninkii yaan ahaa isaga oo daalan waxa uu bilaabay telefishinka in uu daawado, waxaana ka socda war ku saabsan baarasaadyada. in cabaar kadibna ninkii yaan ahaa waa uu yara hurday. atriishadiina waxay bilowday inay soo qaadato teleefankiisa. dibadii ayayna usoo baxday iyadoo bilowday in ay wacdo hogaamisada iyada oo u sheegaysa baaraha in uu ku dhex jiro bariside, balse hogaamisadana ayaa kasoo horjeesatay hadalkeeda iyada oo u sheegaysa si ay u rumaysata hadalkeeda labadoodii inay face to face ay u wada kulmaan. atriishadiina doorasho kale ma haysato, ugu dambeyna waxay ka aqbashay labadoodii inay wada kulmaan. dabad habeenkii waxay nala muujinaya atriishadiina iyadoo halkaani joogta. hogaamisadii ayaana timid, labadoodana waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan kor dheer. islamarkaanana hogaamisadii ayaa bilowday dhowr su-aalood inay weydiisay atriishadiina. atriishadiina ayaana u xaqiijisay hogaamisada iyada in uu ku dhex jiro baarisaad wanaagsan kaasi oo raba dunida inuu badbaadiyo, balse hogaamisada weli ma rumaysna hadalkeeda. waxayna sii wadaa dhowr su-aalood inay sii weydiiso iyada oo mashquulinaysa atriishadiina. cabaar kadib halkaani waxaa soo gaaray askar aad u tiro badan iyaga oo gelinaya atriishadiina iskuweer ka qabanaya goobtaani oo idil. balse atriishadiina markii ay aragtay waxay bilowday inay adeegsata awoodeeda, waxayna ku guulaystay goobtaani inay isaga baxsato. siday u cararaysa halkaani waxay kula kulantay ninkii yaan ahaa, gaarigan ayuuna kusoo qaaday. labadoodana waxay bilaabeen meeshaani inay isaga soo cararaan. dhan kale waxaana loo muujinaya yaan saaxiibkii isagoo oo guriga ku sugan tifigana daawanaya. waxaana halkaana timid yaan walaashiisa. xariifkana markii uu arkay waxa uu bilaabay inuu soo waco yaan isagoo u sheegaya walaashiisa guriga in ay joogto ayna rabto isaga inay la kulanto. balse yaan markiiba waa uu gartay, cod hoos ayuuna ugu sheegay saaxiibkiisa naftiisa inuu la baxsado. durbadiina xabadaani ayaa ka war heshay. xariifkan ayana taleefinkii ka daftay iyada oo yaan u sheegaysa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uusan halkaani ku imaanin gebi ahaanba in ay dili doonto saaxiibkiisa. yaana taladii ayaa ku circiirtay, mana garanaya waxa uu sameeyo. islamarkaana atriishadiina ayaa u soo jeedisay halkaasi in ay tagaan ayna badbaadiyaan saaxiibkiisa. in cabaar kadibna atriishadiina waxay soo gaartay gurigii yaan saaxiibkiisa. halkaanina waxay kula kulantay yaan walaashiisii ka weyn iyadoo bilowday in ay la hadasho. waxaana u sheegtay faraha inay isaga qaado yaan saaxiibkii, balse xabadaani ayaa bilowday inay u hadasho si jees ah iyadoo u sheegaysa in ay ka tirsan tahay qoyskooda, haddana sidoo kale ay kasoo horjeedo hadafka iyo ujeedada ay u yimaadeen meerahani, khatarna ay ku tahay noloshooda. islamarkaanina xabadaani inta aysan weerarin atriishadiina, durbadiina halkaani waxaa soo gaaray ninkii yaan ahaa isagoo bilaabay inuu gaas uu ku buufiyo walaashii. waxaana fursad u siiyey saaxiibkiisa halkaani inuu isaga cararo, balse xabadaani ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey garaacday iyada oo
halkaana ku dhufanaysaa. Xariifkanina waxa uu gartay inuusan haysan waddo uu ku badbaado, waxauna bilaabay xabadaani inuu ku soo boodo isagoo isku duubaya, waxaana fursad u siiyey saaxiibkiisa Yan iyo Atrishadiina halkaani inay isaga baxsadaan. balse ninkii Yan ahaa saaxiibtinimadii ayaaba ku weynba, waxa uu qaadan kari la'yahay saaxiibkiisa waxyaabaha ku dhacaya maadaama hortiisii uu ku nafbaxayo, walaashiisana ay si fiican u jaqayso. Atrishadiina waxay bilaawday ninkii Yan ahaa gacanta inay kasoo qabato dibadii ayayna ula soo baxday si naftoodii ay ula cararaan, balse Yan weli waxa uu ku fikirayaa saaxiibkiisa. dhanka kale hogaamisadii kooxdeeda waxay ku sugan yihiin xaruntooda. gacanyaraha baarahana waxa uu bilaabay hogaamisada inuu warbixin uu usoo gudbiyo, isagoo uu sheegayay inay ogaadeen goobta ay ku sugan yihiin baarasaadyada, si degdegna ay halkaasi u aadaan si ay u soo afjaraan. hogaamisadana iyadoo aanan daahin waxay bilowday inay raggeeda isu aadisato. wiishkaani ayayna soo wada raaceen, islamarkaana hogaamisadu waxay awooday mid ka mid ah timaha baaraha in ay gacanta ku dhigto, iyadoo isla bal ogow waxa ku dhici doona baarahani. balse wax isbedel ma uusan dhicin. hogaamisadana waxay bilowday inay dhoola cadeyso, iyadoo aaminsan Atrishadiina inay been ay u sheegaysay. islamarkaana hogaamisada iyo raggeedii waxay bilaabeen gabaaridani in ay soo qaataan, iyagoo afka soo aadinaya halkii lagu sheegay inay ku sugan yihiin baarasaadyada. dhinaca baar markii ay soo yara socdeen waxay soo gaareen goobtaani, iyagoo bilaabay in ay xoog ku galaan gudaha, iyaga oo mid mid u dilaya dhammaan baarasaadyadii halkaani joogay, waxaana ka wada dhigeen dhammaantoodii mid dhinta. sidoo kale hogaamiyaha baarasaadka ee ku dhex jiro baarahani sidoo kale waxa uu dhinaciisii uu ka dilayaa baarasaadyada si loo aamino aan looga shakinin. dad waxayna loo muujinayaan walaashiisii iyada oo saaran baskaani, waxayna soo horumartay goobtaani iyada oo indhaheedii ku aragtay wax walba oo hogaamiyahoodii uu sameeyey iyo laantii la laayay baarasaadyada. waxayna halkaani ka ogaatay hogaamiyahoodii in uu qiyaamay, islamarkaana waxayna loo muujinayaa baaraha iyo gacanyarihiisii iyagoo halkaani wada sheekaysanaya. islamarkaana baarahana ayaa gacanyarihiisii u sheegay inay ku dhow yihiin mar dhow in ay guulaystaan, maadaama ay awoodi doonaan inay la wareegaan jirka gudoomiyaha magaaladani, taasoo u sahlaysa inay gacanta ku dhigaan awoodda iyo maamulka magaaladani. islamarkaana baarahana waxa uu bilaabay inuu interview u siiyo wariyaasha, isaga oo u sheegaya inay gebi ahaanba ay baabi'iyeen dhammaan baarasaadyadii kusoo duulay dunidani, isagoona sidoo kale u xaqiijiyey laba ka mid ah baarasaadyadii inay ka baxsadeen gacanta booliiska. halkan ayuuna kusoo bandhigay sawiradooda, waana Atrishadiina iyo Yan walaashiisii. dabada waxayna loo muujinayaa Yan iyo Atrishadiina iyaga oo TV ka daawanaya wax walba oo halkaani ka dhacaya. si lama filaan Yan teleefankiisii ayaa usoo dhacay, waxaana soo wacday walaashiisii Kevin, iyadoona ka codsatay inay rabto inay si degdeg ah ula kulanto si ay isu kaashadaan maadaama hogaamiyahoodii uu qiyaamay. balse Yan shaki yar ayaa ku yari jira, waxauna moodayaa walaashiisii inay shirqool u dhigayso, balse Atrishadiina ayaa ka diiday, waxayna u sheegtay in ay la kulmaan si ay wax walba u ogaadaan. gaarigan ayayna soo wada qaateen iyagoo afka soo aadiyay goobtii ay ku ballameen. dhinaca baar kadibna Atrishadiina iyo Yan waxay soo gareen halkaani iyagoo oo kula kulmay Yan walaashiisii Kevin, waxayna bilowday in ay la hadasho Atrishadiina iyada oo wax walba ula wadaagaysa. waxaana u sheegtay inay tahay baarasite, balse sidoo kale ay leedahay dareen iyo mashaacir ay ku dareemi karto dareemaha aadanaha. waxayna u soo jeedisay sida uu dhaqsiyaha badan inay kaga hortagaan hogaamiyahooda inta uusan gelin jirka gudoomiyaha si uu u fushto qorshihiisa, haddii kale wax walba ayuu isku qasi doonaa. dhanka kale waxaynu aragnaa hogaamisada, waxaana soo wacay madaxii ka sareeyay iyada, waxaana u sheegay banaanka magaalada in ay ku sugan yihiin koox baarasaadyo ah, si degdegna ay halkaasi u tagto, howlgalkaasina ay usoo afjarto. balse hogaamisadana xoogaa shaki ayaa ku jiro, balse ma diidi karta amarka hogaamiyaheeda. waxayna ku qasbanaatay inay ciidankeedii ay soo kaxaysato, waxay afka soo aadisay dhankii loosoo tilmaamay. dhinaca baar markii ay yara socotay, hogaamisada waxaa soo wacday Atrishadiina, iyadoo bilowday inay wax walba u sheegto, sidoo kalena uu halis uu ku jiro gudoomiyaha noloshiisa. baaraha iyo gacanyarihiisana ay rabaan in ay la wareegaan jirka gudoomiyaha si ay u maamulaan wax walba oo ka dhacaya magaaladani, gebi ahaanna ay u baabi'iyaan aadanaha. islamarkaana hogaamisadani waxa ay rumaysatay hadalka Atrishadiina, iyadoo ogaatay khatar in uu ku jiro gudoomiyaha. durbadiina ciidankeedii ayay amartay in ay kala wareegaan, waxayna dib ugu soo laabteen dhankii iyo magaalada, iyagoo raba inay badbaadiyaan nolosha gudoomiyaha. dhan kale waxaynu aragnaa gudoomiyaha isagoo ku sugan xafladani, dad aad u tiro badan goobta ay ku sugan yihiin. xafladanina waxaa ku sugan ninkii Yan ahaa, sidoo kale Atrishadiina xoogaa madax wareer ayay dareemaysaa, waxayna fahamsantahay goobtani inuu ka agdhow yahay mid ka mid ah baarasaadyada. durbadiina halkani waxaa kasoo muuqday baarihii, isagoo isku bedelay baarasaad. waxa uu bilaabay inuu weero ilaalada gudoomiyaha, isagoo oo mid mid u dilaya, sidoo kalena waxa uu weerar uu ku qaaday gudoomiyaha. balse markiiba waxaa kasoo gaaray gacanyarihiisa, isagoo bilaabay inuu garaaco baaraha, waxaana fursad u helay in uu soo kaxeeyo gudoomiyaha, isagoo keenay goobtani cidlada ah. waana mid ka mid ah qorshihii ay isla dejiyeen baaraha iyo gacanyarihiisa. waxaana daaha laga qaadayaaba baarasaadkii hogaamiyaha inuu calooshaba uu ku sito. durbadiina waxa uu soo weeraray gudoomiyaha, balse lama filaan waxaa kasoo gaartay ninkii Yan ahaa walaashiisa, iyada oo dharbaaxaysa. walaalkeedii Yan ayayna u sheegtay gudoomiyaha halkaani in uu ka kaxeeyo, iyadana waxay bilowday inay la dagaalanto baarasaadkii hogaamiyaheeda, isaga oo bilaa jir ah. labadoodana halkaan ayay dagaal adag ku galeen. ugu dambeyn
dambeyn yaan walaashiisii halkan ayay ku geeriyootay. Parasite-kii hogaamiyahana ma haysto wax jir ah, waxauna bilaabay inuu dhex galo jirkii gacanyarihiisa si uu fuliyo qorshihii iyo ahdaaftii uu yimid meerahani. Durbadiina waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo guddoomiyaha isaga oo soo cirsanaya, balse intuusan soo gaarin ba halkaani waxaa ku qabatay Atriishadiina. Labadoodana waxay bilaabeen inay halkaani ku yara dagaalamaan, balse Atriishadiina waa mid ka awood badan hogaamiyaheeda, taasoo keentay hogaamiyahani halkan inuu isaga cararo. Atriishadiina waa mid cirsanaysa, waxay ordaan labadoodaba. Halkaani waxaa soo gaartay hogaamisada, iyadoo bilowday labadooda inay qoriga ay ku qabato. Durbadiina Baari waxa uu bilaabay afka in uu furto isagoo hogaamisada ku amrayo in ay toogato Atriishadiina. Hogaamisadana ma aysan degdegin, miraayadani ayayna ka dhex aragtay Parasite-ka ku dhex jiro baaraha, iyadoo bilowday madaxaba in ay ka toogato. Halkan ayayna kusoo afjartay, balse hogaamiyaha Parasite waxa uu bilaabay inuu usoo duulo dhankii iyo hogaamisada, balse nasiib wanaag daqiiqadii ugu dambeeyay Atriishadiina ayaa ka badbaadisay iyada oo garaacaysa. Ugu dambeyn Parasite-kii halkan ayaa lagu soo afjaray. Hogaamisadana waxay aamintay Atriishadiina Parasite-ka ku dhex jiro inuu yahay mid badbaadinaya adduunyadani. Durbadiina Atriishadiina waa ay meerbeeshay, dhulka ayayna ku dhacday. Isla markiina halkan waxaa soo gaaray ninkii Yaan ahaa, waxaana bilaabay Atriishadiina inuu isku duubo isagoo oo laafti gelinaya. In cabaar kadibna halkan waxaa soo gaaray askar aad u tiro badan iyagoo isku weerka qabanaya Atriishadiina, balse hogaamisadan ayaa amar siisay iyadoo u sheegaysa inay tahay bini'aadan dhab ah, waxaana ka codsatay raggeedii inay geeyaan Atriishadiina isbitaalka si loo dabiibo xaaladeeda. Muddo kadibna Atriishadiina xaaladeedii caafimaad waa ay soo roonaatay, waxayna dib ugu soo laabatay shaqadeedii iyo nolosheedii caadiga ah. Dad waxay nala muujinayaa Atriishadiina iyo ninkii Yaan ahaa iyagoo halkaani wada taagan, jawi jacayl oo qurux badan ku wada jira. Si lamid ah hogaamisada waxay ku sugan tahay xarunteeda. Xariifkan ayaana soo booqday, waxaana lagu magacaabaa Isumi. Gacantii ayuuna u yara taagay si uu yara salaamo hogaamisada. Daawade aad ayaa u sharfantahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka taxanaha Parasite The Grey. Sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.